السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحبتي شرفت لسيدتين في عندهن الحمد لله إله ما تسكله ومرك لهم حياة ما أنت وحن دين ودا ماركتي خذ كرين بريهن هذا الكوي يقول ما على هذا وعصب هاي وعصب هذا الكوي يقول ما يا مركا صحبتي سود واد خرب أنا لازم نفتيني والدكنا لا عافية ما أنت وحن كرسنا بس مكروني iyo maarta suugadiisan karsanayna insha Allah bidnillah maanta waxaynu tahay khamiis khair soo dhumal dhig jirno jimca jiif wanaag saas maanta khamiis ay noo ahayd marka wada garat markaan shaqada iska dhameeyay oo cashada dabka saartay aan cod idin soo saaray marka waa kaas saaxiibtii soo dhawaada khair badan la siiyo naftiini waalidkiina Allah caafiyo marka saaxiibey waxaan idin leeyahay هيجي لوبينا سبسكرايب كا لايك شير تا كومنتي كا هيجي لوبينا كومنتي دي رجلنا دا يسو خورتين انا لفتر كي كساك انا حدوك حرنا ورورورا هان كودا هاي ان هدي ادي شير غريسين ميال ديرو ايجارة هدا لايك سارتين سيدو كلا اسنو ووريغا ان هداد ما ركتو حوو هاي سبسكرايب بعدن اي اهين سبسكرايب يسار هدا اي تحان وما سنتا خير الله كسيو مركا صحابي وكا ساهد هيلب كان جرجرن اوجيدين هيلب وحان كودا هاي maanta hilif maxaa waa fresh oo gudud oo hadda la keenay aan jarjaranayna sagan karsanayna laakiin ana sidaan jecelahay waxaa waaye in biyaha ku kariya marka hore hilibka marka aan biyaha ku kariyo oon suugada karsado kabacdi aan korka uga daraa hilib waxaan jecelaa jileec hilib adag ma jecli oo adag eh marka biyaan goon ugu karina markaan biyaha ku kariyo kabacdi suugadan dalacana dhexdan ugu shubaa amba korka aan uga daraa marka asxaabii soo dhawaada hadda basasha aan jarjaranayna hal xabasal ah waaye hilibkana nus kiilo waaye marka hilibka waa jarjartay hadda waxaan soo jarjaranay basashan soo jarjaranayna marka asxaabey la socod wanaagsan sidaan usoo sameeyey waa isla arkeyn doonaa insha allah marka asxaabey khayr allah idin siiyo inkastoo marka dadka hore ee macnay sida hore adan ayaad asxaabtii ugu aheen oo dadka ay weli kala maqan yihiin kolle insha allah soo noqon doontiinaan rajaynaa insha allah oo sida shalay aad intaas kun ii gaarsiiseen maantana aad gaarsiin doontaan insha allah bidnillah marka ilaahay waxaan ka baryaa qof kasta meeshay ku oomanta ilaahay inuu ka waraabiyo qof kasta meeshay daruuf ka haysay ka dhibaataysanta ilaahay maaragtay asaa casaa wajalla asaa gacantiisa weyntay qof kasta ilaahay maaragtay murugta hayso iyo maaragtay dhibka hay allah ka dulqaado kuwa barwaaqo iyo baraaro kuwa waaran allah naga dhigo inta alxamdulillah ilaahay u nimceeyay ina ilaahay maarta u siyaadsho inta owlaad la-aanna owlaad baariya oo saalixiin allah siiyo waxaa waaye in haddii adiga aad caafimaad qabto waxaa jirta qof aan caafimaad qabin oo xanuunsan haddii adi dhargan tahay oo maaragtay aad haysato waxaad cunto iyo waxaad cabto aadan haysanin waxaa jira dad aan haysanin ilaahay ha siiyo inta haysatana ilaahay ha u barakeeyo waxaa markasta fiican inaad xasuusnaato haddii adi dhargan tahay ambaad caafimaad qabto dad aan caafimaad qabin inay jiraan dad baahida adiga dhegta ah haysato inay dad baahan yihiinaa jiraan oo maaragtay dhibaataysan yihiin waxaa jira haddaan nabad haysato dadnadadaan nabad haysan inay jiraan oo maaragtay xoo ahay dhib iyo maad dagaalku kor socdo sida israel falastiin oo kale hadda way dhibaataysan yihiin waa gaajaysan yihiin haddana abni ma haystaan guriga seexdaan ma haystaan dulmiga haddana waxaan ku dhahay uu kor saaran yahay ilaahay ka qaado ilaahayaan u baryaynaa inkastoo hadda islaamkii ayba gaalada ka baqaayaan haddana ilaahayaan u baryaynaa ilaahayaan waxaan leenahay ilaah ka dulqaadi karo ilaahay gacantiisa weyn tahay gaal xumo bini aadan hoo la uumay wuxuu yahay malahan ilaahay gacantiisa weyn tahay ilaah un baryaynaa marka waxaan leenaa alxamdulillah alxamdulillah hadda intaas seexdid caawa subaxi adoo fiyo kasoo kacdid alxamdulillah waa ilaahay aad umahad celinaysaa inaad ilaahay umahad celisaa fiican marka waa kaasa hadda bayaanadii waxaan ku dhahay iyo baradhadii iyo waxyaan soo dhaqay iyo karootadii aan soo dhaqay meeshaan soo saartay waa jarjari rabaa marka asxaabtii soo dhawaada khayr badan allah idin siiyo naftiini waalidkiina allah caafiyo sidaad igu xirantihiin ood ii daawatiinna ilaahay khayr badan siiyo owlaada baari allah idinkaaga dhigo owlaad baari oo saalixiin ah ilaahay ha siiyo intaan haysan inta haysatana ilaahay owlaada baari allah uga dhigo gacanta hadaa iga jartay marka waa kana mudada hadda markaan joojinayo mudada waa ijartay marka mudada gacantii dhiiga iska soo dhaqaayay
marka hadaan jarjaraa saas aan u jarjaraa soo boofsisiraan saaray laano hadii aan caadi ku wado waxaan isdhahay waa dheeraanaysaa fiidoga kugu dheeraanaa marka saxaabtee soo dhawaadee kheer allah idin siiyo qofa sii wuxuu karsataa aniga dooqayga saas inuu karsado waaye adiga waxaa laga yaaba dooqaaga inuu ka dugan yahay oo si kale u karsatid marka in isla yaabo ambalees fiirfiiriyo ma ahan dadaa waxay ku leeyihiin allah karis miya kaas laa ilaaha illallah si u karaysa fiir leh adi saas daa utaq adaa si kale u taqaanid idina saanay u taqaanaa marka nin kasta digsigiisi u walaaqadaa marka ani saasaan jeclahay hilibka in gooni loo karsado oo maarata basasha iyo yaanyada laysku kariyo kabacdi hilib korka looga shubo hilib guduudan inaan sid ku dhex jirda ma jecli baan leh markiisa dabna ahayn hilib oodgaco la shiilaaya unba hilib kaleetoo maaragta xoogo la foornay hayo maarata uun ahayn ani maba jecliba an buskeeti la dubaayo kale hilib guduudan oo saliid dig lagu sii haayo sida badan ma jecli in markaas daruufta u qasabto degdegsanahoo aan maaragtay digsid gooni hilibka u saari waayo maahane ma jecli marka haddana bardhadan soo fiiqana bardhadu waa yartahay karoota saddex xaba le waayo ma jecli ani bardho badan ma jecli inaan ku jajabsho suugada ma jecli bardhada iyo maskoota in laga dejiyaan jeclahay marka qofa sii u jeceshahay sida banaanba ani bardhada waxaan ka jeclahay aada uga jeclahay bocoracdaheen soomaaliyo bocoracdaha cadka ah macaan waa bocoracdaas waa jeclahay bocor guduudkan waxaan ku jeclahay in canjeero ama muufo lagu darsado asagana maasha allah intaa lakada meeshaan aan joogno bocoracdaha sida badan lagama helo waa laka keenaa laakiin ma laga helo bocoracdaha iyo bocor guduudka muku badno laano meeshay ka baxaan kolee anaga aada inooga fogtahay teda kale haddii la keeno sida barada ay udaahayn ayaga marka bardhadana baar ka xashirinaa markaasa bardhadeena ruugaynaa aan ku dhaho alxamdulillah ilaahay nooma waayo ilaahay intaan haysana allah siiyo marka bardhadii karootadiiaan soo jarjaray karoot bardhada waaweynaan usoo jaray basashiiaan kusoo shubay bardhada maku darayay in hadda karooto iskula dari maayo bardhadu aada u waaweyn tahay bardhadaan horumarinaa bardhada markaan horumariyo yaanyadan kushuba bardhadan kabacdi kushuba markaan yaanyada shiilo waa kasa hadda yaanyadii basashiiaan kushubay yaanyadiian gab ku siiyey daboolkeedan dhab ku siinaa markay huurto aan daboolka qaadaan jijibinaa markaan jijibiyo maraqa iyaal hilib ariya yaalo oo gooni u karsan caawa cashinka inaan ka dhigta rabo marka kaasaan ra yaalo hadday casho ii noqon weysan waxaan ka dhiganaa quraac hadday u kacdo marka kaasahe hadda waxaan ku dhahay marka deegaran kusoo diray cusbeeran kusoo diray maraqi oo hadaay arigaan in sheegaan kor uga daraa wax yar dhadhan sida ugu yeelo hilibkan gooni igu karsanya wuu u yaalaa waxaa la isku jacburnaa ku dhaha macaana kusoo baxa maasha allah tabaaraka allahan ku dhahay intaan haysan allah siiyo inta haysatana kheyr badanan leeyahay marka asxaabteeda mar kale codsi waaye ilaahay ayaa maarata wax kasta laga helaa laakiin sibiskaraabka sheerta commentiga iga iloobina sibiskaraab iyo saara waqtigii timekii yacnii hadda weli ma aanan buuxin saacaddii saacaddii inaan buuxiyaan rabaa hadda ilaahay yaraa sibiskaraabka waa ii buuxsan yahay laakiin saacaddii aan ii buuxsaneen haddii markii intaan geeyay aan ii joogi laheedna saacaddan wax yaraa idinaa lahay laakiin waa la iiga jaray dhib ma lahan dadka shalay intaas ii fiirsada haddii inay joogaan kheyr allah idin siiyo marka hadda saacaddii jaritaankii badnaay waa iga dhaafeen inkastoo beriyaha aanan fiirinba saacaddii in layga jartay in kaleeta aanan fiirinin laakiin kulle insha allah waan fiiri doonaa haddii oo saan la iga sii jarahaya markasta oo ilaa sanadka cusbada kulladada waxaan ku jirnaa bishii oo 12-aadan ku jirnaa haddii saan la iiga sii jaranayane waan ka tagaa asaga dhan midkanan samaysanaa midkan waxaan ku dhahay waa ku xagaaray haddii laakiin uu ii fiicnaado oo sanadkan cusub ilaa bishan 12-aad januari haddii aan wax layga jaranin oo wax la igu daro hadda 1000 jajabaan haystaa 3,500 miyaa maqan 3,400 ahay 600 leebiidheed ha 600 ii dhineed marka dhulkaa la ii geeyey 1000 iyo hadda waxaan haystaa adiga 200 miyaa maaqa wax saasaan haystaa marka hadday wax igu dari waayaan oo haddana sidii layga sii jarto haddana waxaan sameynayaa maata midkaa iska furanaya oo xayaatu aan furanaa laanaho waxaa waaye meel aad maanta dhan ku rafaadiysid oo waxda aadan kaleen dhibkeeda leedahay marka waa kaasaa suugadu waa kariy intaan war daldalaayo war ibradinkaaga dheeraa la ahaada marka suugadu waa kariye suugada markaan kariyey